لبا اسكري او كاترسنا الشباب ايا مانتي سوسو ديباي ايدا مدى دولد غوبلايتكا كوفور غالبات سوماليا وحي نسيتين لبا قري ايكي فور سبان يو بوشش كودا لبا دا اسكري ايا وحا لشيغي ان انتايسان شباب كاسو بحين كحر اي لسو حريران ايدا مدى دولد غوبلايتكا كوفور غالبات يو كوان نوبت سوغيدا دولد سوماليا سيدا سيدرات ديدين اي وصور تغشي ان اي مادان مغالا دا باي دابو اي حارون تاكو ميري جار كوا دولد كوفور غالبات وحي نكوهول غالايين غوبلادا جدو جوبدا حوسي iyo jubada dhexe ayagoona ahaa ciidamada booliska shabaab kuna ay u yaqaanaan ciidamada xisbada xubnahan oo loo soo bandhigay warfidiyeenka ayaa waxa ay sheegeen in muddo ay ku haminayeen in ay u yimaadaan ciidamada dawladda Soomaaliya si ay u qayb qaataan horumarka dalka iyo amaanka dalka waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii maanta isu soo dhiibay ciidamada koonfur galbeed oo warfidiyeenka la hadlaya isaan moro mere isbiyaad jare ka faa'iido lahayn dhawaa haye waa niyada inta idan ka dheerto koo ayar lahayn dhabaato kale ma jirto taliyaha qaybta booliska gobolka bay korneel maxamed abdirahmaan aadan ayaa dhankiisa sheegay in askartan ay shabaab ka tirsanaa ee maanta isu soo dhiibay si wanaagsan ay ula dhaqmi doonaan si kuwa kale ay ugu deeydaan oo kasoo fakaday meesha la yiraahdo saako yimidna magaalada baydhabo ayagoo hubaysan وطن توتو هودي ايو قريو هودي ايو بوش كودي ايو قصندو هودي اونا اك داد اسسو دي بي وجي غي داله ايا نو يميد انا غانا وا سو دويني سفي عمبا لو سو دويني وا لغا هرتغي اخوار بي سو دي بتين دادا يقانا ان بي لسو حريرين كبعدين سو دوين كلا ايو مقارنا يسا يعني داريال كلا الله سيسو بين دونا waxayna ka soo baxeen mooradii cadawga cadawgii ummada shaqadii cadawga cadawga ummada xasan xuseen maxamed xasan eelay wasiirka wasaaradda xubka dhigista dhaqan elinta tababarada maleeshiyaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa uga baaqay dhalinyarada al-shabaab ku jirta in ay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda koonfur galbeed soomaaliya dhalinyaradu wal kuma dayin qayb kuma dayin oo ka baaqni inay wada shaqeeyaan een dawladda la hadan ama dalka een has diiban iyo qoyan sadadka ee dalka ee umado baliin badbaadiyo een ilaahay idin sheey dhalinyarada geekiniin kooytay hubshe qabto walinagada doonana ee dhalinyarada ku war qabaw een wal borobaleen een dawladda jeen ku qoydoon dawladdina waliba een ilaahay idin sheey kaalantii la ta ku qaado doonta sidii ragun een waliyo allah wali hooli ay waliin ku qabado fadi een sidaas la dareertaan dawladda een sanayaal kun ba ka holnaayti in rigaas diiban rig badan ma horaan is diiban hanna rigiya ku midayeen geek een insha Allah taala een rig maqno duurka jaroon walilana een dalka dalkiin laansiin kula male kooy kortaan leena dalkiin laansiin kula male han dhalinyarada maran habaabiyahayo jiditay hiray aaday awshoona in een bi waraabna ka tala galin ciidamada booliska gaarka ay han booliska iyo han xogga dalka walilana wali farantiin in isan hol ku qabtaan een laakiin wali baaq marlamaad indiraane dhalinyarada ku jeeda deegaanada koonfur galbeed inay la shaqeeyaan dawladda iyo federaalka ee dawladda koonfur galbeed ee dawladda dhexe ee Soomaaliya inay la shaqeeyaan kooyan dalsho kooyan dhalinyarada wali in baahana dalka muhiim ma dhalinyarada inta la dagaal ma geekin la dilma ka farxad galaano ee in la leeyno farxadana ma wali farxadana ka jarta sida geekiyo on kooyan qoriidiyo aan iska dhiibeen dawladdu on kumad nagadeen oo dalka on kooyan ene iyo dhan kooyan afna farxad galiyaas labadan askari oo ka tirsanaa al-shabaab maanta isku soo dhiibay ciidamada dawlad goboleedka koonfur galbeed ayaa iimaaneysa xilli dhawaan la doortay madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed aadan socdaal jubbaland tv baydhabo